إن كبدن 12 له هستقطاع دقمدا محضايا قبل كشبيلة هندحي أيها لغوصو ورميا إن أي حرينا فتهادا وبيك الشبيلة إيضونا إن تولو إنكاسي أي سوبدلينا قوبا مركاسي بيقالينا وحا أقلب قاتيس لماركان وربحي تاني نوغوصو دياري وريهين عبد الشكور شاشا هلكن ayuu ka bilaaban doonaa sahan aan ugu kurgali doono xaaladda tuulooyin ay saameeyeen fatahaado iyo roobka dayrta oo isbiirsaday kuwaasi oo hoos yimaada degmada mahadaay ee gobolka shabeellaha dhexe dadka deegaanka ayaa la yimid xikmad ay uga gudbaan biyaha fatahaadaha oo ku geedaaman guud ahaan deegaanka waxaana ay samaysteen dooman macmal ah oo xarig lagu jiidayo waxaan ku sii soconnaa tuulada buur fuule oo biyaha fatahaadda ay go'doomiyeen sida idinkuba aad aragtaan doonidan waxaa jiidaya mid ka mida dadka deegaanka qof walbe oo gudaha doonta saaranna waxaa laga qaaday 10,000 oo shilinka soomaaliga ah waxaana raaca dadka tuulada u socda iyo kuwa ka socda intuba waxaan soo gaarnay tuulada buur fuule oo ujeedka safarkeenna uu ahaa dadka deegaanka ayaana inooga warramay sida uu xaal yahay gaajo iyo dhirmaayo ayaana iskaa kulantay ilmahayna meel oon geyn geedaha oo beledka ku yaala fuulaha iyo buurta anaa laga soo gaar si degdeg e anaa laga soo gaaro tuuladayna iyo tuulooyinka kala mid e hantan waxaa naaga danabo waxaan u dhimanoynaaybo daawo la-aan iyoonahay maraqaneec la-aan iyoonahay hunguriga fatahaaddu waa ay ballaaran tahay waxaana sii caawinaya xareedda roobabka dayrta oo sahlaya inay dhaqaajiyaan biyaha kuwaasi oo ku sii fidaya deegaanno hor leh saalax fulayl waa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada mahadaay waxa uu sharaxaad ka bixinayaa xaaladda degmada iyo guud ahaan tuulooyinka ku teedsan dhib kalamaad oo ka dhacay ma aragtay dowlad goboleedka hirshegmeel ee degmooyinkiisa baledweyne waxa ku xiga waxa waaye waa mahadeey oo asagana fatahaad xooga oos qabtay maanta kula saddex iyo kula lama ayaa xoogaa cirka naga hakaday meelihii darneedna waa la wada shiray dowlad goboleedka hirshabeelle iyo maamulka gobolkane wixii ay taagtooda iyo tabartooda oo kolba jawaano faaruq leehayeenna intiina waa geeyeen laakiin ma ay dhicin ma aragtay taakuleen aadamnimo oo caafimaad kale oo raashin leh oo ummaddii qaxa ahayd meelaha dhibaatada ka wada dhaceen waxa ugu soo sokeeya waa mahadeyga gudihiisa ma aragtay xudur ciise buule axmed kulmis shiidla bari haddii ilaahay ka raali noqdo iyo shaan oo indhar lagu sheegaayo halaas waa ka dhaceen dhinaca ka sii waqooyi fiidow eji waxagii weyneya ka baxay asagana ishii ugu weyneed kalka wixii dalag oo horo lagu rajaynayay maanta waxay taabanayaan oo soo goosanayaan ma jiraan kalka bulshada waxay u baahan tahay bulshaweynta degmada mahadeey taa kuleen caalami oo degdeg ah ilaahay ummadda soomaaliyeed oo wax haysata wax a ugu soo dhiibo marka laga soo tago beled weyne degmada labaad ee baaxad ahaan ay saameeyeen xareedda dayrta iyo fatahaadaha webiga shabeelle waxaa lagu sheegaa inay mahadaay tahay inkasta oo gudaha magaalada ay ka nabdoon tahay fatahaadda oo dadka deegaanka ay la tacaaleen haddana waxaa muuqata inay go'doobeen tuulooyin kor u dhaafaya 10 oo hoostaga mahadaay kuna teedsan kuwaasi oo ay go'doomiyeen biyo soomaali maanta ceeb weyna haysata barke walaalka haddiis meel ku dhimanayo oo meelna ku baaba'san yahay aniga nabad inoo lolaan haasta ama aniga kaligaa mushaar helaa wax cunaaya xalaal ma aha koobo koobo kiilo kiilo wixii la helaayo beledweyne xoogaa la saaro tan xigto laga jeesa kanigna waa mahadeey taa kulii caalamiga loo baahan yahay wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka abaaraha iyo fatahaadyada
سوماليا ولا الحما إذن أركيسة ألو ده الأمد مساكين أن لنا هاي مهدين وديع عي هاي كفدرال أهان كهير شبال أهان وانا ديع عدين وانا ديع عدين وانا ددعين مهدين وحنكو شاكنا والا نهي ملتا كوليو قعن مهاستو عجوزيا لا جيرا أرملا جيرتا اندوليا لا جيرا جيسسا جيرا بروليا لا جيرا غركورديا لا جيرا ورواد دري مكلتين أذيك الراحة هذا عبدي يقولوا نظيف كوت كسيا عنيسد مدكي هذا ديخو كل حجر نبك سلاح واد دري مكلتين قاعد جدنا ديرتا ما حد يحلق سوغار قارو عليس كانوا وين وبلد وين شن تسامالنا ملك استوى جوكتو قرمت كاس أو فتح هذا وبيشبه هيران ما حد عليس كعلى صوصارو هذا أما سنتين صالح فلي الحاجي ألف ليلة وليلة قدام يكون حيان كارم بها البلشة ذا إدك ماذا ما هدي وأسوق جبا جوبي سفر كاني وحنا دي بقول سؤال عن دونا هل كي أن مركو ركعتني دوني دي أيانا سدي أو كلين لو جودي دي دونا وحنا سعند دونا كدوات شن إيو طبعا دقيقة عبد الشكور شاشة سياني جوهر.